kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaad wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxa kamida Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan gaar la qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmada Garbahaare ee gobolka Gedo xilli uu ka qancinayo tabashada ay ka qaban maamulka Jubbaland gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho kadib socdaal bilooyin qaatay oo ugu maqnaa dalka Turkiga taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray degmada Buulabarde ee gobolka Hiiraan iyo ujeedka socdaalkiisa oo la ogaaday iyo saraakiisha ciidanka Danab oo sheegay inay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose intaasii daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena imikiyaatan u diyaar garoobay daawashada iyagii oo intaa ka dhameystiran waa 11ka bisha 7 sanad 2022 hadii ay taa markii kugu horeysay oo soo booqatay channelkeena hay laawna subscribe tiraadi kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka siina garsi saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku share gareynaya baraha bulshada inagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dalkeena dib u celin kara aynu ku bilownay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan gaar la qaatay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Gedo gaar ahaan degmada Garbahaare ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maxamed xuseen rooble oo ku sugan magaalada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ayaa halkaas ka bilaabay kulamo ku aadan ujeedka socdaalkiisi rooble ayaa si gaar ah u qaabilay odayaasha dhaqanka degmada Garbahaare wuxuuna markii hore ka dhageystay warbixin ku aadan xaaladda degmadaas iyo sida loogu gudbi karo khilaafka xoogan ee ka jira halkaas maadaama la gudagalayo doorashada dalka sidoo kale ra'iisul wasaaraha rooble ayaa waxa uu kala hadlay wax garadka Garbahaare dadaalada dib u heshiisiineed ee xukuumadiisu ay bilaabayso ee gobolka Gedo iyo arrimaha doorashooyinka gaar ahaan soo xulista kuraasta labada aqal ee taala degmadaas kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo qayb ka ahaa socdaalka ra'iisul wasaaraha rooble ra'iisul wasaaraha ayaa ugaaska uga mahadceliyay kaalintiisa nabadeynta dib u heshiisiinta iyo isku haynta bulshada ku dhaqan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha rooble ayaa ugu baaqay dhaqanka gobolka Gedo in ay xoojiyaan dadaalada ay wadaan si looga gudbo caqabadaha ka jira gobolkaas ra'iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble ayaa socdaalkiisa gobolka Gedo waxa uu yahay mid salka ku haya sidii loo dhameyn lahaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland arrinta ugu weyn ee la isku haya ayaana waxa ay tahay kuraasta taala degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo taas oo ah mid ay ku soo galayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada aqal dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland gaar ahaan hoggaamiyahooda Axmed Madoobe ayaa si weyn waxa ugu dadaalaya sidii inta badan kuraasaas uu ku hanan lahaa isla markaana xildhibaanadaas ay noqon lahaayeen kuwa doorashadooda ay maamulayso maamul goboleedka Jubbaland halka madaxweynaha dowladda Soomaaliyana uu kol horeeyay shaaciyay halka madaxweynaha Soomaaliyana uu kol hore shaaciyayba in Axmed Madoobe uusan wax saameyn ku yeelan doonin doorashada ka dhacaysa degmada Garbahaare ee xarunta gobolka Gedo ra'iisul wasaaraha rooble ayaa xilligan wada dadaaladii ugu dambeeyay oo uu ku qancinay labada dhinac ee kala ah odayaasha dhaqanka Garbahaare iyo sidoo kale hoggaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doonayo in uu yeesho kuraasta ugu badan ee taala gobolka Gedo isla markaana xildhibaanadaas ay noqdaan kuwa isaga hoos yimaada gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dib ugu soo laabtay dalka muddo uu ka maqnaa gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal uu ugu maqnaa waddanka turkiga gudoomiye mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee muqdisho ku soo dhaweeyay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka gudoomiyaha ayaa waxa uu si gaar ugu mahadceliyay xubnaha labada gole ee sida weyn ugu soo dhaweeyay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ha yeeshee wax warbixina ma uusan ka dhiibin socdaalkiisa uu dalka turkiga ku aaday iyo intii uu ka maqnaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan ayaa dhowrkii bilood ee tegey ka maqnaa saaxadda siyaasadda waxaana loo macneeyey siyaabo kala duwan maqnaanshiyaha gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh abdiraxmaan maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa ah shaqsi saaxiibadho u yihiin madaxweynaha dowladda soomaaliya waxaana dhowrkii bilood ee tegey la arkayay isagoo garab taagan madaxweynaha dowladda soomaaliya isla markaana ku gacansiinaya sidii mar kaleeto ugu soo laaban lahaa talada dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray degmada Buulabarde ee gobolka Hiiraan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odwa Yuusuf Raage ayaa waxa uu gaaray degmada Buulabarde ee gobolka Hiiraan halkaas uu si weyn loogu soo dhaweeyay taliyaha garoonka diyaaradaha Buulabarde waxaa taliyaha ku soo dhaweeyay taliyaha qaybta 27aad General Axmed Maxamed Cali Suutare Disho iyo saraakiil kale ee ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Buulabarde ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay ka qaybgalka munaasabadda daafurka taliska qaybta 27aad laga dhigay degmada Buulabarde ee gobolka Hiiraan taliye Odwa ayaa waxaa sidoo kale tal rajeynayaa inuu kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha qaybta 27aad isagoo kala hadli doona dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaarkood weerar ka geysta meelo ka mid ah gobolka Hiiraan
maalintii islaahay degmada bulubard waxaa gaar wabdi uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle isagoo halkaas ka wada kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan maamulka degmada bulubard iyo odayaasha dhaqanka ee degmada degmada bulubard ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu go'doonsan al-shabaab waxaana degmadaas muddo ku dhow 10 sano al-shabaab ay go'doomiyeen xilligaana dadka ku sugan waxay yihiin kuwa dhibaatooyin kala duwan ku qaba go'doominta al-shabaab ay saareen degmadaas taliska qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka ayaana dhawaanahan gobolka Hiiraan waxay ka bilaabeen howlgallo wada furisa isla markaana ay sheegeen in degmada ay noqon doonto mid isku socodkeeda uu ku soo laabto sidii hore maadaama muddo ka badan 10 sano ay u go'doonsan tahay xubno ka tirsan al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka ayaa dhawaanahan waxay wadeen dardargelinta howlgallada ka dhanka al-shabaab isla markaana sida wadajirka looga bilaabay dhammaan gobolada dalka ahaan howlgalladan ay yihiin kuwa saraakiisha ay wacad ku mareen in laga keeni doono natiijo wax ku ool ah isla markaana ay noqon doonaan howlgallo ka duwan kuwii hore ee laga sameyn jiray guud ahaan gobolada dalka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu ku dadaalayaa sidii uu wax badan kaga qaban lahaa gobolada dalka meelaha ay kaga sugan yihiin al-shabaab isla markaana weerarada ay ka soo qaadaan waxaana jira ciidanka iyo taliskoodaba in dhawaanahan ay adkeeniyeen amniga guud ee deegaanada ay xilligan ku sugan yihiin ciidamadooda waxaana jira deegaano kale oo ciidankaas ay u dhaqaaqayaan oo xilligan abaabulkooda u socdo degmada bulubard ee gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay degmooyinka sida buuxda ay u maamulaan ciidanka dowladda Soomaaliya isla markaana gacanta ay ku hayaan degmada ayaa taliska qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka waxay ka abaabulaan howlgallada laga bilaabayo dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan waana mid ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan ee taliskaas uu ku leeyahay saldhigyada xilligan waxaa jira abaabulka ciidanka militariga Soomaaliya gaar ahaan qaybta 27 in qorshihiisu uu yahay mid laga bilaabayo degmada bulubard ee gobolka Hiiraan ciidamadaas ayaana waxay yihiin kuwa si gaar ah loogu xilsaaray amniga degmada iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka baxsan ee ku yaalla gobolka Hiiraan waxaana dhammaan ciidamadu ay yihiin kuwa xilligan ka taxadaraya sidii degmadaas ay u noqon lahayd mid kaga badbaado weerarada al-shabaab ay soo qaadaan saldhigga ay ka samaysanayaan taliska 27 degmada bulubard ayaa la rajeynayaa inuu noqon doono mid wax badan ka bedela amniga guud ee degmada iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Hiiraan ka tirsan ugu dambeynna saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen gooba ay lahaayeen al-shabaab ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya danab gaar ahaan ururka afraad ee guutada 16-aad ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada danab ayaa howlgallada intooda badan waxay ka sameeyeen deegaanada kala amar cadde iyo galka saalim halkaas oo la sheegay inay fariisimo ahaayeen xubno ka tirsan al-shabaab saraakiisha hoggaaminaysa howlgallada ciidamada ayaa waxay sheegeen in la burburiyo gooba ay ku tilmaameen in al-shabaab ay u ahaayeen fariisimo oo dadka lacag ay kaga qaadi jireen waxaana sidaas hadalka u dhigay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegeen ujeedka howlgallada ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee danab ay ka sameeyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose uu ahaa mid lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga gobolka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amnisoom ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose howlgalladaas oo lagu bartilmaameysanayay xubno ka tirsan al-shabaab saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in howlgalladaas dhammaantood ay ahaayeen kuwa amniga lagu xaqiijinayay dhawaanahan ciidanka xoogga dalka ayaa waxay bilaabeen howlgallo ay ku bartilmaameysanayaan xarumo ay leeyihiin al-shabaab oo ku yaalla gobolada dalka waxayna sheegeen in dhammaan howlgalladaas looga gol leeyahay in lagu baabiiyo xubnaha ka tirsan shabaab ee ka howlgala gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale qaybo badan oo ku yaalla gobolada dalka saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxay wacad ku mareen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa ay sii joogteyn doonaan isla markaana ahaan doona kuwa habeen iyo maalin ciidanku ay wadi doonaan howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidanka sida gaarka u tababarnay danab ay ka sameeyeen qaybo badan oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose ayay sheegeen in ay ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan al-shabaab isla markaana howlo kala duwan ka hayay gobolka Shabeellaha Hoose waxayna soo bandhigeen macluumaadyo ay ku tilmaameen in laga helay goobihii ay burburiyeen oo al-shabaab ay lahaayeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee danab ayaa muddooyinkan waxay sii kordhinayaan howlgallada ka dhanka al-shabaab isla markaana laga sameynayo gobolka Shabeellaha Hoose gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada ay ku xoogan yihiin al-shabaab waxaana gobolkaas ka dhaca qaraxyo iyo sidoo kale dagaalo toos oo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan al-shabaab ku dhexmara ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weeraradaas ugu badan al-shabaab kaga yimaadana waxa ay sheegeen inay ka gaashaantaan isla markaana howlgallada ay wadaan ciidanka ayaa ah kuwa inta badan ay sameeyaan waqtiyada dambe ee habeenkii ah waxaana howlgalladaas dhammaantood ciidanku ay sheegeen iyo saraakiishoodaba inay noqdeen kuwa guuleystay ujeedkii laga lahaana laga gaaray xilligan gobolka Shabeellaha Hoose qaybo ka mid waxaa ku sugan al-shabaab halka inta badan gobolkana ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan waxaana ka howlgala ciidanka ugu badan ee Soomaaliya ay leedahay ee isugu jira military iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya
dhowrkii sano ee ugu dambeeyay ayaa ciidanka xoogga dalka waxaa sii siyaadeysa awoodda ay ku leeyihiin gobolada qaar ee dalka waxaana jira deegaan iyo degmooyin markii hore ay maamuli jireen al-shabaab oo xilligan gacanta ugu jira ciidanka militariga Soomaaliya intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii waad ka daawanayseen janaalka wararka maanta waad ku maasantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna